المعلم غلب الله فدي ميريا إن كيرا حتى هو غير كي بابا صدي مركا خبر شعره بابا أو ولا وهم ها أي كل صعوتة هبري يوريس يا ربانتي وسياسة أي كل بابين يسال بدر هذا إيه دي بانا بابا دي وديك كي دي لقوي إمكا لاس عنو عينه بقى لقوا حكمي مع أغلب بقى جلسة وهيدو ميت يجري عينه بقى مركا إلى هي أنت تخبرش على كي يعطوا واحد قط قال الله ما يسمع وان ما أرجناه ما سياسةنا كم هي هي كرتانه هو مجرم كهني يسلبان لاي بره and إلى هي أنت تكي يعطان إذا كيبا بابا أيو دكان كني بربر الأولين إياه دكان كنا تبغو صنودا وينا وافشل من وينا جوا هذا اللي وينا جوا حبيب أوجاني وما ترى وانو دم برا إن شاء الله بسم الله يكري إن إذا نمتلين إيه متشان دالمين تهر جيسة إيه هو ده الكعسور يوا حفر فديا إدون إيه نيتاد قط تليا إن قط لسان إيه إن نقط كيد برا وارك دم تر إن شاء الله بسم الله يكري تسواتا من ذاك له دوا يكتين inu ku dhex jiro si aan doorasho u dhicin gudidi doorashooy ay doonayeen inuu kala diro waka basaasinta u diraya waka waxa meesha ka socda waa mulaaq iyo mulaaq iyo mulaaq iyo isqabsi iyo la wareegaalaysi iyo indhalaan iyo dhagaraan iyo anbadnimo wax isqabanayaan ma lihidin wax isqabanayaan ma lihidin nimanka dhulba hantana maamul bay sameeyaan waana dagaal baanay bilaabaya وأنا يقولي سنين وقاعد يقول طال مرك يقولي سنة هدو هاو كلا دو مننا هدو تو هاو كلا دو مننا وعندو كلا أبنه قرآن كاي صار صار إني ما كبر بانت أفرتن إيه سدي يا كذا هاي ماشي أما وسيرة ده أما عسكري دبلة ده أما إنا إنا عباشة ده وحد إنه كلا سدي سدي أفرتن إيه سدي نن شخصي يا كتشوجه maamulka ayna bixi sideed iyo afarta kaana dil bay ku xukumeen ninkii arkay inuu dilo halkaas uu dhulbaanta maraya daba ama hartiba maraya dil waa afartan iyo sideed ayaa kaga sii haray wax shaqaalaha ma garanaysaa marka waxaan leeyahay inta ilaahay hadaba ka yaabtaan habar jecel oo aad dib u shahaadataan oo aad ilaahay ka yaabtaan oo deriskiina iyo degaankiina dib ugu soo noqotaan waad aragtaan wixii fashilmay sarabaan dhaybar ama sarabaan yuhuud mujrimka ahin yaa uu idin wadi maaye ilaahay inta ka yaabtoon ubadkiina u tudha anigu waan idin la hadlayaa oo waan idin hadlayaa oo waan idin la hadlayaa oo waan idin la hadlayaa oo gudahana waynu ka wada hadalla publicna waan idin kala hadla bal in damiirkiinu ina dhaqaaqo oo aad tiraada war xaggaynu ku soconno mar qura inaad tiraada war heedhe xaggaynu ku soconno inaad ilaahay ka yaabtaan casuurkan la idinku shiraya iyo duliyiinta kabaqaadka idin shiraya iska qabataan bal waxa idin shiraya ee doonaya inay idin maamulaan idinka oo nool oo taagan oo xaya oo daba tacaruurtiina inta la gurto goolaha xirgaga dabadeeto lagu soo cuno oo dabadeeto cali cali harteedna ka dhargo ayaa garan laadin meena cajaayib ahayn waxaan kale oo daawaday oo aan la amakaaday oo aan la fajacay nin goor jacada jooga oo dhulkiisiina laga qaaday balaan isagana idin geliyo dhibaatada ina haysata ee qof qulo ee shahaataan ka waaya magaalada Hargeysa waa tan waan muraaradillaa markaasaan ama kaaga markaasaan yaaba markaasaan fajacay markaasaan ama kaaga isugaan idin saare warilayn baay wabalqabar kan iyo nasladan wabalqabar kan iyo nasladan kaale isuga adeerki xasilada gabi ay oo ciidda hore fadhiya maanta ciidamada ciidda hore ku jira ee dalka dagaalka ka difaacaya ku jira oo gabadhiisa ay laba bilood mootanta carruurtiisa rajay yihiin oo intaas oo dhan dacwadi haysatay maantana in loo soo diyaariyo cagaftii rari lahayd iyo iska ragadii qashinkiisa lagu guri lahaa anagu taama doonayno mana yeelayno waxa kaloo jira aniga inaan nin aanu walaalnahayn oo dhintay cabdillaahi la oran jiray inaan qudhu ka tigi oo madiya
on hablana la dhalan ragna la dhalan inankaasi xamsa abdullahi aadan gabayay shaadada digrigu haysta hadana furintu joogaa ciidamada military uu ka tirsan yahay markasta oo telefoon u diray waxaan heegan baan ku jiraa dagaal baan ku jiraa mahleelayni waxaan way iska dhamaan doonta hadaba waxaan dilay haye shii qabiil waxa ka waan qaranka weeye sida ay qaranka u garanayaan inay u difaacaan deguryahoodana waa in xuquuqdooda loo difaacaa oo in dawladdu hoos aroor walba ka saasin xaruuraha taliyaha ciidanka qaranka ee madaxweynaha waxaan u sheegayaa hadii ay arinka intii hoos u eegan de halkii uu mari lahaa ay marin waayaan kuwa dagaalamaya kale ee adeerkii la simana caruurtooda taawun baa u taala maxaa loo dhintaa ciidamadu markay dhintaan malatareed baa la siiyaa ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان